madaxa horumarinta magaalooyinka ismaamulkan Gaarisa mudane Ibrahim Barre ayaa kulan la qaatay culimada iyo odayaasha ku dhaqan xaafada Tawfiiq oo ka tirsan waaxda Waaberi ee magaalada Tan Gaarisa kuwaasi oo ka cabanayay muddooyinkii la soo dhaafay qashinka magaalada Gaarisa oo aan lagu daadin halka ay dowladda u qorsheysay mudane Ibrahim Barre oo waraysi kooban siinayay Somkem TV ayaa ballan qaaday in uu wax ka qaban doono catawgan waxaana uu ku dhaliilay gawaarida gaarka loo leeyahay ee qaada qashinka. Mr. Ibrahim ayaa sidoo kale tilmaamay in qashinka lagu xakamayn karo oo kaliya in gidaar lagu xiro halka loogu talagalay ayna wado xukuumadda Gaarisa qorshe arrintaasi ku aadan. Asalaamu calaykum, magacaygu waxa waaye Ibrahim Xasan Barre, manajaga Gaarisa Municipality. Maanta meeshan waxaan u imaanay cabasho ka imaatay maaragtay dadkan reer Boole Tawfiiq oo ay ka cabanahayaan qashin qubka maaragtay meeshan dhamsaydka magaalada inuu dhib weyn uu ku hayo oo waqtina ay maaragtay xafiis keenayeen ilaa haddan maaragtay dhibkiisu aad u weynaaday. Marka maanta waan soo booqanay, waan aragnaa dhibka haysto waa arrin jirto. Marka dowlad ahaan hadda waan ka xunnahay arrintan iyada maaragtay dadkii inuu dhamsaydka dhib u keenay waan ka xunnahay. Dhamsaydka xoogaa controlled ma aha oo dhamsayd control lahoo gacanta ku jiro oo wixii soo gali wixii soo bixi fa aho. Dadka badi hadda hadaad fiiriso qiiqa iyo waxaan hadda gubahay waa dad oo maaragtay alaab iyo wax ka dhex guranhaya gubahaya oo biro iyo waxaan dadka aruursadan waayo haddaba meesha ka muuqdaan sidaad u aragtiinbo. Gaariyaha kale ee private-ka ayakana waa xoogaa dhib ay iska ay maaragtay dhibkooda iska leeyihiin oo meel aan habooneyn ay iskaga badinayaan oo shaqo fududaysi lagligeed. Marka dowlad ahaan waxaa noo qorsheysan hadduu Ilaahay ka raalli noqdo inaan dhamsaydkan aan derbi ku xirno hadduu Ilaahay yiraaho plankaasaa noo qorsheysan. Marka hadaan marba derbi lagu xiro oo ilinko loo yeelo oo security aan u yeelno ilink shaqadiisa in laga nabadgeli baan rajaynaynaa. Marka waxaan leenahay dadkii reer Boole Tawfiiq, dadka annaga tihiin reer municipality baad tihiin, dadka aan service inaan siino oo maaragtay wixii uun adeeg u adeegnaad ka mid tihiin, waan ka xunnahay xoogaa mar dhamsaydka dhibkan inay keenanayso haddaad Boole Tawfiiq tihiin. Laakiin qorshe ahaan waxaan nihaynaa been waay haddaan dhahno maalin walba dab taagnaani dadkan ruux habeen soo dejin kareeta wada iyo waqti kala wado ama dab taagnaani haddaan dhahno way iska yar cuslaan xoogaa. Marka laakiin rajada insha allah waxaan leenahay ku dhow inaan derbi ku xirno dhamsaydkan iyada dhan wareegeeda oo ilaa maaragtay 4 kilomitr iyo 600 mitr isku dhan inaan derbi ku wareejino oo ilinka u yeelno oo laga soo galo wadadeeda marka gudaheeda marka wadooyinkii gaariyahanaga u marlaan yeelno iyo gaariya kaloo shicibkan gaari controller gaari walba rajistada ku jira controller markuu dejinahayo iyo markuu baxay iyo controller inay noqdaan ayaan rajaynaynaa. Marka intaas ka dulqaataan baan leenahay marka dadkan reer Boole Tawfiiq. Dhanka kale qaar ka mid a shacabka xaafadda Tawfiiq ee ka tirsan waaxda Waaberi una dhow halka qashinka lagu daadiyo ayaa u mahadceliyey madaxa horumarinta ismaamulkan Gaarisa mudane Ibrahim Barre iyo saraakiisha kale ee la socotay kuwaasi oo tixgeliyey tabashada dadweynaha booqashana ku tagay halkaasi ayna rajaynayaan wax ka qabashada qashinka ay ka harsan la'yihiin oo guryahooda ugu tagaya. Maxamed Axmed Bedel, waxaan ahay sheeman ka reer Boole Tawfiiq. Maalinka maanta mahad baa Ilaahay iskale, waxaan soo booqday dhakhtarkii Bucul, waxaan soo booqday Ibrahim Barre oo noogu imaadeen fadhigayna inay wax nooga qabtaan dhibaatooyinka qashinka oo nagu hayo. Maxaa yeele marka hore waxaan filayaa shicibka meesha gaarsiinaynin dhamsaydka ee dowladda ugu talagashay inuu wasaqda nagu soo daadiyo meesha gaarsiin jiray qasabka iyo guryahayna gadaashooda ay ku daadinayeen. Haddana booqashada aynu soo booqdeen iyo danaynta aynu soo danayeen mahad aad iyo aad baan uga celinaynaa annaga reer Boole Tawfiiq haddaan nahay. Midda kale aan codsanayno waxaan u dhumahayna ur iyo qiiq iyo wasaq iyo caafimaad darro. Waxaan u maleyn annaga meeshan kolkan degan dhamsaydku wuxuu noo jiraa ilaa iyo 10 kilomitr laakiin wax wasaq gaarsiinhaya male. Maxaa yeele karretooyin baa wasaqda daadiyaa, baabuuro private ahaya wasaqda daadiyaa. Hadda ka hor dhakhtarka Bucul wuxuu dhahay ani baabuurta aan shaqada kuleh aan maamulo, waxaan hubsan inay qashinka godka fog ay geeyaan. Kuwa kalena maba awoodi, maxaa yeele war iyo wacad kamaba hayaba. Marka hadda waxaan waxa dhibaatada iyo culayska annaga nagu haya waa baabuurta private-ka ah iyo kareytooyinka bodabodayaalka
ilaahay waa ku roon yahay tugtugyada wasaqda soo qaada ay guryahayna gadaashiisa ku daadiyaan. Waxaan codsanhaynaa fadlan dowladda unbaa annaga u cabanayna, dowladda unbaa tabartayna, awooddayna waa dowladda wasaqdan iyo urka lalagu hayo in lalaga daadi hadduu ilaahay ka raali noqdo. Magacaygu waa Bedel, macalin Bedel Faarax Cali. Kolley dadkan intan cabashada umaan ka mid ahay. Waxaan aada u salaamayaa horta madaxda noo imaatay, aada iyo aada baan u salaamayaa. Marka kolley hadii madaxda ku imaatay oo kula aragtay dhibkii aad qabtay inay wax ku qaban, waan rajaynaynaa oo rajalaan ma nihin. Laakiin waxaan rabaa in ficilkii la sameeyo oo waxa intii la arkay laga noqdo maaha. Aada horta madaxda waxaan ugu barajinayaa inay dhibka ay hadda aan qabna ay nala arkaan oo ayaka ay nala qaataan oo wax nala qabtaan. Mid waa mid midda kale bareefad noqoyaayo kuwa dowladda noqoyaaba gaariga qashinka meeshan waa un la wada keenaa. Hadda ma kuwa waxaa u sii daran, laakiin kuwa bareefadka ama gaari qacan ama gaari dameer ha noqdo ama gaari kale ha noqdo. Marka aada iyo aada waxaan codsanaynaa in meeshan wax nagala qabto. Asalaamu calaykum. Duqeydiina magaalada noo imaatay madaxda dowladda iyo shacabka, horta asalaamu calaykum. Salaam bacdi. Anaga afar sano maxaan ku jirnay oo Kajiji. Waxaa ilaahay inooga imaaday oo aad noqoto aan garan wayne. Iyo cudur ilaahay kana muu yahay. Sababtoo yeeshay qashinka isagoo meesha lagu guraayo yaan ka hadalnay. Ninka otan ninka hadda dhurtaagan waaye oo madaxa halkeeda oo qashin qaabilsanaay. Ilaa waqti isagana qaanto saan laba waxuu kusoo noqonaay. Qaanto saan laba waxuu kusoo noqonaay. Hadda qidada aan taagnay waxaan u baahannahay oo baahidana maanta inta isku keentay. Qashinka in wadda loo furo godka la geeyo. Anaga hebel waaye, hebel ma dhahin marka. Qashinka in la asturo, qashin godka la geeyo, deemkan lagu guro qashinkii. Gabaari bareefad waxba aan ogeyn oo korka imaan waa jiran. Kuwaas markii maay qashinka la asturo waa la qaban karaa. Waa la asturi karaa. Laakiin qashinka maanta u baahanahay dowladda iyo dadweynaha waxaan ka baryayna in raalli ku wada noqdaan qashinka in la asturo. Anaga hadda cudurka waan gudubnay, kalaa dowladda daweynaysaa oo lacag ku bixinaysaa. Ku ka weyn baa na saaran anaga. Ku ka weyn yaana saaran. Maan baryahayna oo baryanaga eh. Alwaan gudubnay wax tarayo. Laakiin maxaan u baahanahay godkaas alaabtii la geeyo, qashinkii la geeyo lagu asturo. Gabardiina loo yeelo shaqaale xafido. Waxaan nahay Boole Tawfiiq odayaalka. Dowladda waxaan ka codsanaynaa meeshan dhib weyn baa nagu haysto. Afar sanaan degannahay. Qashinkii ayaa waxaa noqday meeshiisii inuu ka soo guray oo xaafaddii dhexdeeda uu noqday. Dadweynihii iyo dowladdii baabuurtoodii, baabuurtii dowladdii waa afar xabo. Wixii gaari gaaris ku jiro dhanna meesha isugu imaaday, wixii jaafi meesha yaalo dhanna meesha isugu imaaday, wixii cudur ahaa oo jiray oo dhanna meesha isugu imaaday. Wax allaale wixii ka dambeeyana waan garan weyne. Waxaan doonaynaa cid kastaba ha ka dambeyso qashinkan meeshiisii waxay noqotay duur, xaafadihii dhexdoodu noqday. Waxaan rabnaa inay nalooga taliyo qashinkan oo nalaga asturo haddii aan nahay reer Boole Tawfiiq. Intaa ayaan codsanaynaa fadlan, intaasa codsanaynaa. Haddaa la idhahaa buuladan degannahay aad baan u rafaadsannahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay qashinkan iyo jaafigan ay naga dheerayso ama naga hagaajiso. Gawaadhidina wayna dhibeen in nalaga hadlaan rabnaa. Mas-uuliyiintana soo booqateena khayr allaha siiyo, ay salaaman yihiin. Way manoo tahay oo allah iseeyo. Tan kale qashinkan dhib weyn buu nagu hayaa anaga. Maxaa yeelay guryaha hadda lama seexan karo, daqsigii wasaqdii lama seexan karo. Shanduro ilmihii wasaqdii baa rafaadsay oo daqsigii dhan isku imaanay. Xaafadihii meel aad seexanaysa malay duhurki, waana shanduro xirataa. Maxaa yeelay wasaqdii kuusoo dhow. Wasaqdan dadkan waa laga kari waaya meeshan inay ku daadiya godba labada godkii lama gaarsiinay. Gaarigu si qashin ku soo wada meeshan dhow ku daadin. Maxaa u yeelay inuu dhaqso noqdo rabaa. Fadkii dabagal lagu sameeyo kii dowladdu waa asaga sharciyeysay hor u dhaafa waan garanaynaa. Marka waad mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Insha Allah idankana qaylidaana gaarsiiya inaan dad meesha deganahay ku rafaadsannahay oo ilmaha anaga meesha degan yihiin yaadan sheegaynaa. Cabdiqani Maxamed, Samkam TV, magaalada Garissa.